بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين تعالى ادون كمال والبو اتكجوكتان ضد عريسن ولو ريغي حارون تقطقط هيرشابيلي ايا نخصو قادن دونا برنامج كين دغيستياشا يا داودياشا قيمها يا قايا لهاو وحان ادين لنا هاي مر لباد يا مر سدحات كوسو دوادا ساوثن ميديا كوبريشن هيرشابيلي وحاكا سعودا قل قلطوين آد أفرا بدن هيران استيد داد با آميسان او دقن هيرشابيل وحانا دادك آميسان هيران استيد او قوار رأيه بايش حواد لي هالكا قيبا كميد اه اسلا حواد لها اي دادك لو او دقن هيرشابيل يغونا اي سن آميسانين هيران استيد او آميسايهين مامولك هيرشابيل هادبا دولاد دا صوماليا وهجامينا يا حسن شيخ محمود يا تيم كيسو يجونا وحيكود داليان سيدي دتكا معنيه اي سجهر كيني لهايين اي سجو بابين لهايين اي سكو ديلي لهايين ستاسي اي سورو جليان وحيديريان سمبلولشي وطليا سردونكا وحيديريان اوديال وحيديريان حلبانو وحيديريان وسيرو سي دتكا ماركيس اي سو لايان وجيت كودنا ويهي دتك إن لقب صدو مقار صار لدول جيو هذا بمال أي دهان قط قط أو أه معنيه هيرشابيل أو مارك يسدد عريسني أي سقو صبحين أياد مودع هاتن إن مارك يس معنيه دتك عسي أي ليهين النجو حانو تاجر صنعي معمول ك هيرشابيل دتك أن لقى مفلينين إن أي تاجر يان معمول ك هيرشابيل waxaa laga filayay inay hiiraan state ay taageeri doonaan hadaba dadkan araysan oo maarkaysa xarunta la wareegay maamulka yirina anagu hirshabeel ayaa naqaana hiiraan state ma naqaano oo loo filayo in dawladda xasan sheekh maxamuud ee villa somaliya ay soo karkarisay bal aanu daawano sida hadalka ay u dhigaayeen hiiraan state ma nihin man la yiraahdo wariyana inaan raacno ma aanan go'aansan sharciyada dad ninka la dawladdi hore siyaad ma raal soo dhaqmaan naga mid ah in dawladdu wax la harsada leedahay baan naqaana wax dhibaato ah wadnaa huma jiraan nimanka maamulka ninka la yiraahdo mataban waa nagu xadgudbeen dambiyay naga galeen waxaanan ahayn inagu sheegeen ilaahay kama cabsan bini'aadamnimadana naguma xaq dhowrin waxaan leenahay labadooda heshiisa cagta ka hooseyna galsheen dhibaatay nagu hayaan inaad naga qabataan dawladda aan hoos tagno waa hirshabeel madaxweyne إن هذا إن هذا إرماشان ويارا توا قط قط إن هذا إن هذا ويارا تانكاربنا نين جلمود هنا كهايري أهوست أكتا كهوس قل شيء إن عواش هذا ندي أن أسوه دير رمني دولة ده ندي وحان لين هاي دت كساسة ونسوا فرق شري أنا قن وان نغان إن أيقونة ماشي جوعان وجلمود مقدوميها متبان أسرع روحيسو waaga haad qabtiin haad u baahantiin haajira waligisna ma soo dhin inta aad ugu joogay waxaan leenahay labadooda heshiisa cagta ka hooseyna galsheen dhibaatay nagu hayaan inaad naga qabataan dawladda aan hoos tagno waa hirshabeel madaxweyne inaad indha dheer meeshan u yeelato waa qod qod inaad indha dheer u yeelataan ka rabno madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweynaha nagibaata inta aad ogeed oo joogtana waaga qod qod waxa ka jira ma aadan dhihin saakool la jooga waxaan ka rabnaa dadkan bulshada oo dhibaato haydo oo qod qod ka cabanaya inaad maamul loo dhan yahay inaad u sameeydo maamulkan kalena waa maamulka mugdiga iyo guri mugdiga wax maartay la gala wiyo markii wax yimaadiina yimaad intii ka horana ka maqan waxaan leenahay maamulkaas سدح بريوم من الشريعة إن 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 ما موسى ميدان كارمنا عدالة أنا قال الله إماهين واتشوغان ساسا كارمنا ما ملك حقيس دت كاسنا أنا قربت وحاك لو جرا لبم مال موت وحان ماغني عبش الدرا مركي وجهري إن نين جلمود هنا كهايري أهوست أكتر كهوس قل شيء een awashada nadi aan u soo diri rabnay dawladda nadi waxaan leenahay dadka saasa oo nasoo fara gashay anaguna waan naqaan een ayaguna meeshii joogan
وقال مدو هنا نبات كل شيء وهنا قال لي أحدين and وين يسوقيهن لا ما نشغل دون ما نشغل هين كاس أصلا لنا وحن ربنا and معمول كاس إن السفر جدا وسيرك رماه جدا إيوه وسعرها كشغل كله أنت أصبا إن معمول عدالة هل كان النوع سميدا ساسا ربنا تاساسا كربنا وهكذا جرا ان عبشه وحان كنahay level ان عافيمات waxay noo keentay hay'ad wax ma dhibin ayagu waa dad waxay ahaayeen inay wax nakaaban raba waxay noo keenay 19 qof afar waa nadaafad iyo waardiyo 15 waxay ahaayeen dad ahtaan loo gala dadka anaga kaanahay oo wax soo bartay oo aqoonta lahay markii ay yimideen oo joogen acta ka hoos ala gelshay hoos ala gelshay warqadahoodi waxaan leenahay in dad aan marka meeshaan aan bad u dhalan dibna aan ka soo marin ayaa inta la qaata la keenay markii la keenay anaga dhibaatay nagu noqotay in dadka nagina la rido oo la masuqo oo la gato oo maartay in la gato wa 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 waxa aan ka cabanaynay kamita inaad aragtaan waxa way maamulka mataban iyo mid kaanba wadad heshiisa heshiis way waxaan leenahay gudoomiyaha mataban asaga ruuxiisu waaga haad qabtiin haad u baahantiin haajira warigisna ma soo dhin intaad ogaadu joogay waxaan leenahay labadooda heshiisa acta ka hooseeyna galsheen dhibaatooyin ugu hayaan anagu raaq qodqodan la yiraa bulshada qaybeheeda kala gidisana u dhameystiranahay cabashaanahay cabashadaas waxaan ka nahay maamul xuma ila 20 sano deegaankan heysatay dadka maamulkeeda sheeganay waa dad guri mugdi ah wax alla wixii deegaanka ee ku maamula umaduna kuma qanacsana in hadda koor ururo iyo xaalad aan ma arkay isla xisaabtan lahayn aan ku soo jiray jirnay haddii dawladda dhalatay nidaam federaalaysin ha la qaatay dawladda Hirshabeelle oo anagu qaybta ka nahay xibinta ka nahay ayaan waxaan rabnaa inay arinteena soo faragelido in waa markii saddexaad aan cabasho wadno laba biyaajo hadda ka hor isbaaran loo dhigtay dad aniga la yiraahdo teetala kala nooc adeegsanaya ayaa maaragta isbaaran loo dhigtay inaan ninka la yiraahdo mabdeena iyo ninka la yiraahdo hadalkeena iyo ujeedadeenada muujino waa la diiday inna la caburiya lagu tala galay dad taatal kala gudisan lahaa ka qayb qaatay anaguna mucaarad ma nihin ummad waxaan nahay maamul iyo isbeddel doonahan hay wax kale to dhibaato ma wadno amni darro ma wadno maamulkeena waligaa khilaafkiis ma aanan keenin wax dhibaato haba yaraatee matabaankaas ha noqoto ninka la yiraahdo dadaa magacyo kala gidisan la baxay waligaa Hirshabeelle deegaankan laga mucaaradin laakiin anaga waa la iska kaana iloobay dad aan xuquuq lahayn aan la ka dhigay mana aqbali karno inaan ninka la yiraahdo dawlad iyo xalliga hadda lagu jiro 2024 in guri mugdiyana la ku maamulo ayadaas ma aqbali karno cabashaan kana madaxweyne Cali Guudlaa Xuseen waxaan ka codsaneyna si degdeg ah arinteena inuu soo farageliyo inuu xuquuqdeena meel ku sheego inuu maamul cusub oo ninka la yiraahdo oo ninka la yiraahdo tuulooyinka nala midka aan kula xifaaltan oo noo sameeyo ee ninka la yiraahdo asaga waligeen anagu kuma nihin anagu ninka la yiraahdo dadka mucaaradka ma nihin wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle asagana waxaan ka dooneyna kaalinteen inuu ninka la hoos noo fiiriyo inuu maamul wanaagsan noo sameeyo inuu anaga bulshada la tashi la sameeyo dadka anaga maaragtana mateli kara oo bulshada ka soo jeeda inuu ninka la yiraahdo maamulka noogu dhiibo qoladaan ninka la yiraahdo intaas soo sano aan ninka la yana soo heysatana annagu waxa weeye waxaan rabnaa in la ka bedelo ayadiina waxa waaye haddartay talo badan iyo qoladu hadii meesha maaragtay haday muddo joogto waxay yeelanaysaa saaxiib badan iyo waxay yeelanaysaa ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo qolo oo danta ay iska raacsan yihiin oo danaysi hoob badan ay helayaan danaysi qolo danaysanaysa oo isbarteen waxaa go'aan lagu qaatay in deegaankan la xaqiro in gudoomiye aan dhicin nala ku horo in xuquuqdeena la duudsiyo in deegaamada nala midkaan nala ka reebo mana aqbali karno.
انت اصلا عبشا كان هاي حلبانك ان كلان هاي دولة قولات كارنك اللي يرى هيرشابيل حينانا وحان كعود سنينا ارنتين انو سوفر قليب وحان لو بشيكي حالا اذا عدي شال حدا عان دومنا وحان سوق اللو قبحي هيران استيد اي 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 ابابلا يا هيران استيد منهن من اللي يرى هذو وريقنا انا رعنا ما ننقو انسل شرعية داد نك اللي دولة دي هرسيات برال صادق ما نقام ده ان دولة وحلا هرسدالات هايبان قانا وح طباتاهم ودناهم مجران نمك مامل كنك اللي يراه ذو مطبان وان وحد قد بيه دم بيه نغاقلين وحانا نهين نغشاقين إلهي كما عفسن بنا آدن نمدنا نغمحق دورون وضيانا لان هاي داد علماء الدين هان هاي داليران لان هاي وانا لحق ري وحانا نهينا نالكسميي وحان عطسنين أرمتا سيدن دي ان لو سوفر قليو انتي اللي سوفر قليونا هاي ألها سمافلكا وحان رمنا قد قد قلافة كجري انتي بناك هوشي سلاك سحايو إن أي سن سوكا ندلين أو أي سن إباعتان نوهر سيدين أو هاد دربو وانوان هاي نفعان هاد جوين أي سن نوسوكرين انتا سن عطسان اينا قلاد اللي إلا هادو نيكال إلا سيف جردارين مشروع معنا لود أي كانتي أو نيكال إلا شان يتوانق فوضو نقاتير اللوغو باهاي هاي داد كاس أناك مركة هرب بلشة وحبرتيا نوجوكت داد وحانا اسكوفلان لكن دول النماء يتاقير أباهم داد كنناكي وحبرتيا أوجوكا ايا waxa la keenay dad aan deegaanka ka mid ahayn aa lagu soo kordhiyay dadkaas waxaan ka nahadoodan ka qabnaa deegaanka ma joogan oo noo shaqeymayaan lacag inay madaxnaga ku qaataan ay rabaan dadkaas u tirsi go'an way saddex qofood way amaqle sharciyadana meel kama haystaan deegaan kale in dad laga soo rarana ma ogolin inta kalena waxa waayo waa dad deegaanka laakiin saddexdaas qofood cabashaan ka nahay dadkii aqoontaas lahayd oo mashruucaas ninka leeyda u soo istaagay warqadoodii miiska la hoos galiyay ayagana waa la qaatay inaan ninka leeyda hadal anagu saxna waa sheegayna waxaan rabnaa intii arintaas dib u habeyn looga sameeyo ayaduna inaysan dhibaato ugu soo kordhin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh